marka imika halkan waxaan u taaganahay iyadoo aan waliba shaqo ku sii socda raagtaanba inaan badiyaar ba ahayba waba u jeeda dexda markii shaqada inaxaana u jeeda ayaa waxaan isi lahaa dad maalin saddexaad si aamusid laynka xaasidnimada ayaa lagu qoraya xaliyo fanaaniinta xaasid wariyaasha xaasiinta ee soo hadalbay ka qayb tahay marka inaan soo hadlo aad iyo aad ayaan mataqaana ugu khasbanahay marka imika waynaan hambalyadii daraa oo aan dambuujiya inaanan ka xumayn inanta walaashayah ee qaali nimco habi hambalyaan ku leeyahay walaalo farxadaad waana wada farxadeena dhammaantayaba soomaali maxamed oo dhan ayay farxad u tahay waxaan heer kale waa muusigeenii waa suugaanteenii oo adduunyadii mataqaanaa haaminka dhadhansatay waxaynaga suugaan fiican ma jiraan hambalyo kun iyo kow jeer baan ku leeyahay hawada ayay cirkaa soo taaba annaga habi kuga wax ka xun ma jiraan fanaaniinta oo dhan way kuwada faraxsan yihiin haleel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba dunida dacaladeeda daafeeda meel kasta iyo meel walba ku nooshiin baan ku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ukatuna oo si diyaar garoobaya xamaalkii iyo shaqadaydii ma fogateen diyaar baan ahay juusto baan ahay maaragta gabadhana waa kamaandoos wax kale kuma garatida waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro nimco happy aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii heesteeda aad iyo aad ayaan mataqaanaa hambalyo ugu diray lakin waxaan la yaabay waxaan la yaabay soomaaliya ilaahay buga xunu buu ilaahay tusaa ummadii waxaan arkay yani waxyaable naarisusa wada fadhiisatayo fanaaniintu maxay usa hambalyan weyday waa xaasideen wariyaashu maxay usa hambalyan wey waa xaasideen hada anigu waxaanba u arkay badda heestaas inay tahay hees soomaaliyeed inay tahay soomaali oo dhan wada sheekaranaysa la wada leeyaho nib aanay gaar ulahayn baan ugu arkay heesta soomaaliyeedna de adduunyadii oo dhan haday ku qaatay oo ay heesta micnaheedu waxa weeyaan markaa muusigii soomaalida iyo heesihii soomaalida dhadhankoodii iyo laxankoodii ayay ka heleen oo aad iyo aad ula dhaceen markaa imikay hirgelayaan heesihii soomaalida oo dhan oo loo soo jeesanayaa caalamkuna imika ayuu heesihii soomaalida yacni dib uu eegaya bikoos heesaheennu laxankeenna iyo muusigeenna iyo dhadhankeennu aad iyo aad buu fiicanyaa lakiin wax ka dhaadhiciya oo adduunka mataqaanaa u sheega hordhiga ayaanaynu hore u haysan thanks to tiktok dhalinyarta soomaaliyeed iyo waayeelba intuba way ku wada jiraan tiktok oo way gudbiyaan marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa lakiinse soomaalidu marwalba waxay u cartaa laynka xun bay u cararta waa la xaasidaya lama soo hambalyeen dad fara badan baa xumaaday maxay ta fanaaniin baa xumaaday tiktokta dadkii heesta ku gudbinayay ee soo bandhigayay ee ku sheergareynayay ayaan ka mid ahayn fanaaniin fara badan oo soomaaliyeed waxaan arkayay tiktokta iyaga laftigoodu heesta la sheergareynayay oo ku qaadayay oo gudbinayay gudbintu bay ka mid ahayd bay ila tahay markaa inaa fanaaniinta markii kusoo yacdaan cambaaraysaan oo tiraadaan qaarba xitaa waxay lahayn fanaaniin baaba naxrintii dhakhtarka la dhigay dhaawac xumaan bay ka sheekayaan waryaalaheen taado oo aan ku dhaxsoonayn ceebaha bini aadanka hadheehanin saa u dheehanin hadheehanin hadheehan waxun baa dheehanaysaan ilaahay waxunba isha idin saaray miyaa wax xintamaya wax jiidanaya wax kala xumaaday wax dhakhtar la dhigay nimco aad iyo aad ayaan kuga hambalyeynayaa inkastoo dee ajaanibka ay ku bixiyeen nimco magacaaga markii youtubeka ay ajaanibka ka hadlayeen aad baan ugu qoslaa mugtay nimco happy nimco marka imika halkan waxaan u taaganahay iyadoo aan waliba shaqo kusii socda raagtaanba inaan badiyaar ba ahayba waba u jeeda dexda markii shaqada inaxaana uga jeeda ayaan waxaan isi lahaa dad maalin saddexaad si aamusid laynka xaasidnimada ayaa lagu qoraya xaliyo fanaaniinta xaasid wariyaasha xaasiinta ee soo hadalbay ka qayb tahay marka inaan soo hadlo aad iyo aad ayaan mataqaana ugu khasbanahay marka imika waynaan hambalyadii daraa oo aan dambuujiya inaanan ka xumayn inanta walaashayah ee qaali nimco habi hambalyaan ku leeyahay walaalo farxadaad waana wada farxadeena dhammaantayaba soomaali maxamed oo dhan ayay farxad u tahay waxaan heer kale waa muusigeenii waa suugaanteenii oo adduunyadii mataqaanaa haaminka dhadhansatay waxaynaga suugaan fiican ma jiraan hambalyo kun iyo kow jeer baan ku leeyahay hawada ayay cirkaa soo taaba annaga habi kuga wax ka xun ma jiraan fanaaniinta oo dhan way kuwada faraxsan yihiin haleel.
waxaan ku leeyahay nimco happy ajaanib kusi magaca guu bedelayn hadda kudhado nimco happy badi congratulation walaal congratulation ya long way ayaa mataqaanaa ku harsan ood soconaysaa runtii waan kuusoo hambalyanaya boqolkii oo boqol hambalyo kasoo gooday kashka iyo laabta iyo wadnaha bartamaha dhiigga dhuuxa lugaha intaba dee ayaan kuusoo diraya hawada kuusoo marnaya nimcahabi desaasi nagu kalkaxeeya heestaasi nu hees soomaaliyeed waa ummadda soomaaliyeed oo dhan baa wada loo sheer gelisay aniga laftigayga tiktok teeda anoo saa ugu ciyaaray intaas saa isla ayuu ku jira 10 jeer nimcaha laftigayga shaqada qayb baan ka qaatay mabaanta inaan gudbiyo marka waa mahadsantii dhammaantii baad baan wada salaamaya marka waxaan ku leeyahay nimco happy ajaanib kusi magaca guu bedelayn haddaan kudhado nimco happy badi congratulation walaal congratulation ya long way ayaa mataqaanaa ku harsan ood soconaysaa runtii waan kuusoo hambalyanaya boqolkii oo boqol hambalyo kasoo gooday kashka iyo laabta iyo wadnaha bartamaha dhiigga dhuuxa lugaha intaba dee ayaan kuusoo diraya hawada kuusoo marnaya nimcahabi desaasi nagu kalkaxeeya heestaasi nu hees soomaaliyeed waa ummadda soomaaliyeed oo dhan baa wada loo sheer gelisay aniga laftigayga tiktok teeda anoo saa ugu ciyaaray intaas saa isla ayuu ku jira 10 jeer nimcaha laftigayga shaqada qayb baan ka qaatay mabaanta inaan gudbiyo marka waa mahadsantii dhammaantii baad baan wada salaamaya.